waxaan anagu ciyaalay jiray aan ku tagayna qaadanmay toban sano hadda soo socota waxaan shugnaa inta dhigibka loo aasay maamulana nagu leenaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay hubka waaweyn ku fasax dhulka la sameeyay laascaalada ilaa inta cadaw ka baxayo assalaamu alaykum asxaabtiida qaaliga halkaan igla socodsada joogtada ah waxa idin leeyahay subax wanaagsan waxa kastay ku taa wanaagsan habeen wanaagsan adoo caafimaad qabna muuqaalka doonta ay ku rajaynay waxa muuqaalkan ku fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay laascaanood aad halkaan mar walba si joogta aad ula socotaan ugu horeyn waxaan ka mid celinayaa sida ay ula socotiin xushmad leh warbixintan waxa ugu horeyn inta xaalada laascaanood aan ka waramin ka hor gabar Soomaaliyeed loo magacaabo Raxmay yar oo gabar aad iyo aad u da'da yar misne baraha bulshada maalmaha haysat gabadhaasi oo qori u qaadatay inay laascaanood difaacdo ayaa wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkaas Mareykanka waxa uu u soo bandhigay guur isagoo la gabadhaan wax kasta oo ay jeceshahay waxaan u lahaa diyaar isagoo balan qaaday inuu Mareykanka geeyana ismarkaasina guurna uu ka codsanayo gabadhaan ilaa hadda mise ka jawaabin qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook-ga hadii aan akhrino waxa uu qornay sidoo waxa uu dhahay waxaan si xushmad iyo akhlaaq leh u weydiisanayaa gabadha halkan idinkaga muuqato oo magacaydu yahay Raxmay Cumar heerkii qaraabadii ay ka dhalatay iyo guud ahaan beesheeda haddii tahay horbanaan waan idin sugayaa inaad isii doontaan sidii lagu ogaa Soomaalida waa gabar hadii ah waana sugi doonaa jawaabta reer Arsaan insha Allah ayuu leeyahay wiilkan inkastoo wiilkani looga soo jawaabin codsi u gudbiyay gabadhan ay Soomaalida inta badan geesi waa qoonsadeen oo ah gabar qori qaadatay misna ka dagaalamaysa laascaanood ayaa wiilkan guur soo bandhigay hadda wiilkan marka ma mudan yahay in gabadhan ka ogolaato ama in ka taas ayda bixigtaa laakiin qaabka uu soo maray waa qaab aad iyo wanaagsan wuu codsaday guur soo bandhigay si sharaf u doontay marka jawaabta kulli ayda ayay xigtaa sida gabadhan arintan ayda ah uga soo hadlay inta ugu gudagalay xaaladda laascaanood iyo qodobada kale warka ugu horeen gabadhan waa ku maarto gabadhan guurka loo soo bandhigay misna maalmaha dambaraha bulshada Soomaalida haysatay waa kuma waa tan muuqaalkeeda iyadoo la wareysanayo bal ila daawada daawasho wanaagsan waxaan anagu ciyaalay jiray aan ku tagayna qaadanmay toban sano hadda soo socota waxaan shugnaa inta dhigibka loo aasay maamulana nagu leenaa wacad allaana ka Soomaaliland korkayaga loo suray abdul baantanimada inay wax cajiib tahay waagan ciyaalkayn baan daraasanay berigan dugsiga quraanka dhigan jiray waan necbaa qofka dhulbahantay la sheegta waxaan u aqaanay qabiilka dhannaa kadhigayahay marka adeer qaran baan nahay qaranna qaran qaadi karo inaadan haddaad qarantihiin ilaahay inaada jihiine aynu kala daad doonanno kufurta billaahi tan xiniya adeerna ragga dhulbahantaabay ku istaagaysa horta dee dadka indhahooda macalin u ahaa wixii maanta la arkayna waa wada arkanay Soomaaliland inay dagaal diyaar u tahay ilaahay islaam ba ogyahay adeer marka waxaan odhan lahaa dixiniyay tagtay cidna cid kama hubadna adeer dowlad hadday yihiin anagu raas baan nahay waana ka xiniya weyna marka waxaan leeyahaa ninka dhulbahante wuxuu dhigmaa 800 oo ninoo shaaqa raraashii khasaaqi anagu isbaranana horena waa isku naqaanay adeer dadka xoolahoodu wada daaqaan baa dadka iska yaqaana xooluhu baa horta isku gartaane anaga iyo reer sheekh saaq xabadaan isku garana dhinaca kale laascaanood wili dagaal xoogan ka socdo dadkii u badnaa ku baaba'ay wili wax oo nabada ma jirto halkaas ka dhalatay maanta sabti ah wili wax muuqaalkan xilli haween ah soo boosti kareenay wili dagaalku waa u socdaa mid joogsanaya ama mid joogsan doono una eeg inuu joogsanayo maaha waxa baraha bulshada qabsatay gabar caanka halkaas baraha bulshada oo leh dadkaasi qoraha la dhaw xalalaayo dad badan waxay dhihiin marka gabadhaasi hadii xataa Soomaaliland taageersan tahay soo moog dadka aan leedahay kantaal iyo madfac la dhaco inay shacab yihiin horta magaalada in lagu maaha dad masaakiin ah ku baabaay bal gabadha muuqaalka la daawado dad badan ay ka caroodeen gabadhan qaabka ay arintan ayda ay ugu soo falcelisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay hubka waaweyn ku fasax dhulka la sameeyay laascaalada ilaa inta cadaw ka baxayo waanu dhisanayna wadankeena ha walaacina waayo al-shabaab mar walba waxa wanaagsan ummad islaamada isdagaalayaan in dhadhaxaad laga noqdo oo loo duceeyo la dhaho ilaahay kala qooji laakiin in labada dhinac mid la safto oo midna la taageero midna la qaldantihiin ma aha hadda gabadhan sida hadlayso kale dad badana la aaminsan ayada ra'yigaas ma aaminsano dadna dhinacan kale safiyiin marka waxa qorag isku wato waa dad muslim ah oo gaala isku moodato gaal iyo muslim isku moodataan waxaas leenahay waa dad islaama hal mar intaa kasoo hadlayay arrimahan hal mar dhinac muu badan waan u dhexeeyay kaliya marka insha Allah waxaynoo baraa muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan ka tagaa muuqaal
إذن اللي إس سي صوت وين أو لاس عندك الدجال ما يقول لي قول يأجرني وحلا مدا مقار كاسي إلى الدعوة بل مقار كاسي أو هذا الدو يسوق بيان أو بره بشد هذا الدو ذي يعني وجري مقار كاسي إنك تجاه إن شاء الله وحي وسوق له هل كان سيجوك تورس سوي هذا جنو حكل ليت قيبتكم أن تجري يعني ولو ذاك بسم الله الرحمن الرحيم بقى عيقوا لو يحجيك لعمر كيس عالي وحان كمد غيسنا كيسا دول بانتي يعني كمتشوكا إن ماركتي أي كسارة عن نظام المسلمين ودتك ماركتي كنوغي نظام دتك عبوني لي وجيدي يدتك إلي ماركتي قيبتان كودي ودت يدو دت ماركتي دتكو أي كمي المران تاليا دقال كو مانتي شانا دا يو قلي بل وحان نغو بحسا حالة دقودة ماتا دقالك حالة دقودة دقالك مانك سنة بو قلسادو شكتين دقالكو een aaga go hayaa saddex aag baan laga dagaalamay aagaan buurta siidkii xabaalaha een aaga koro oo control garankisa een nimanku waxa laga qabsaday maalintii hore iyo labadii maalmood ee horeysay dagaalka waxa laga qabsaday aag badan oo ilaa iyo dareen madoobe iyo dhankaas een xagga bariga xigta oo xagga dhanka xabaalaha een ciidankoodina markii uu ku jabay dagaalkii waxa ay joogan oo ay maartay madaafiic kaga soo garaacayaan dadka saxabka iyo dadka deegaanka isdifaacaya oo rabitaan kooda wada meel ka fog ilaa 10 kilomitir bay madaafiic kaga soo garaacayaan ciidankoodina wuu soo haweysan kari waayay in ay soo galaan oo meeshii ay yimaadaan way la xishoodeen ciidankii fentariga ahaa oo waxay soo kacay waxaa ujeedaan oo dimiri aad ka aragteen waxyeelada ay u geysteen dadka saxabka waa maamul argagixisa waxay u dhaqmayaan sidii argagixisada ay u dhaqmayaan waxay sameynayaan waxyaabo maartay aan caqliga qaadan karin bini aadamka ma jiraan maanta goobo aad ka qabsateen oo dagaalku maalintii shanaad galay goobo aan qabsanay way jiraan oo ilaa xabaalaha iyo buurta siidka gadaasheeda iyo toga ilaa dari madoobe halka laga soo guro ciiddo laga soo raro iyo deegaanka tan oo lay qabsaday iyagiina waxay joogaan masha 50 meelkii joogaan oo meel dursan bay joogaan oo diwaa ku raasar dafiid aan bin magaalada soo raacayaan ciidanka fadriga ahna way leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u maleynayaa warbixinta ugu taliyahay dalku socday had deer oo goor gaabana oo casaliiqana waxa u jeedaan inay meel fog ka soo dagaalamayaan goobahan oo goobaha isaga ka dagaalamayeen ciidamada xaqudirka ah ee SSC ee deegaanka Soosanaag iyo Cayn ayaa gacanta ku haya mar walba oo ay dagaal soo qaadaan mar walba oo ay soo gurtamaan waxaa lagu ganayaa dharbaaxo kulul bay kala kulmayaan dhalinyarada waxbaratay ee argagixisada ku tilmaameen dhalinyarada aqoonyahanka ee xaqooda iyo jiritaankooda u dirayay u dagaalamay annaga gacanta ku hayna caawa u hooyinana habeenta buu hooyinana habeenka horan u hooyinana habeen walbana joogna habeenba habeen ka dambaysa meelo hor loo naga sii kiciyo ayaan u hooyinana waa u jeedaa meelahan waa meelaha ay ka dagaalamayeen waa caddayn rasmi oo buuxda weeye magaaladiina wataa halkaa dambe magaaladiina waa u jeedaa waxa laga dagaalamayaana waa xabada oo maqlaysaan waa goob shishe oo dambe oo buuraha dabadooda ah waxa ay ka sii dagaalamayaan.